إنك بدل 2 مليون أو حجيدي كتم الدافع أدونك أو هي كمدين حجيدة صومالية دي سنة كان أيام ما انت استاغي بور تحرف يقو هالكاسي كو أخري سندونا قرآن أدو فربدني دعوين يبقى غبر يايان إنو كاقبلو حج كودا أدب حجيدة سي أوساكا وبرجي سوغاري بور تحرف أيا وحا قودهام أي كسيمن يهيني وكل بسن قو عادة يضو ملكستو أو كترسن قوبتا سي بركيسن أي بور تحرف أتكوار كيسيد حجيئات وقو هولان قرآن أغريس إي دعوين يقو إسلامر كان كور أقول واقايا لبيك اللهم لبيك aadaba in ka badan ilaa 11,000 xujeey Soomaaliyeed ayaa sanadkan ka soo qayb gashay xajka iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Soomaaliya si ay ugu taan ruuganka xajka ee diiniga aadaba intaasii waxaa dheer iyadoo dawladda Soomaaliya ay sanadkan la wareegtay maamulka howlaha xajka ayaa iyadoo laga duulayo meel marinta siyaasadda dawladda Soomaaliya ee ku aadan najaxinta howlaha xajka iyo xujeeyda Soomaaliyeed ee mas'uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda ooqabta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda iyo guddiga beesada xujeeyda Soomaaliyeed ay u dejiyeen qorsho taasina ay keentay in ilaa haatan ay si habsami u socdaan howlihii xajka ee xujeeyda Soomaaliyeed ee sanadkan 2019ka hadaba sida aanu la socono istaaga buurta Carafa ayaa ah rugunka ugu muhiimsan arkaanta xajka sidaa darteedna ay dhammaan xujeeydii ka soo qayb gashay sanadkan xajka ay ku sugan yihiin buurta Carafa iyadoo waqtiga qorrax dhacana ay xujeeydaasi u soo amabixi doonaan magaalada barakeysan ee Muzdalifa halkaasoo ay ku sugnaan doonaan ilaa waaberigii si ay halkaasi ugu aruursadaan dhagxaantuurka shaytaanka. Ali Chama Cilmi Cala Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Saudi Arabia.